magacaygu waa Siyaad Xuseen. Ahmed iyo Maxamed Qadir marka insha Allah odayaasha ayaa faahfaahin doona. Marka waxaan inoo akhrinayaa baaqa bulshooyinka reer Puntland gudaha iyo dibad, hoggaanka iyo golayaasha dowladda Puntland, madaxweynaha Soomaaliya iyo golayaasha dowladda federaalka ah, danayaasha caalamka ee Soomaaliya, ujeedda bayaan iyo talo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland wakhtigan ka socda. Mudane iyo Marwo, sida aad wada ogsoon tihiin, nidaamka dimuqraadiyadda doorashada qof iyo cod waa xaq dastuuriya oo dadku leeyihiin in muwaadinku wax doorto lana doorto, taasoo ahayd in mar hore laga hirgeliyo deegaamada Puntland oo nabada, balse nasiib darro xukuumadihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray kuma aanay guulaysan taabagelinta nidaamka xisbiyada badan, sababtoo ah waxaa had iyo jeer iska hor yimaada horumarinta dabca xambaarsan danaha goonida ah ee madaxda marka xafiiska joogta ay ka shaqeeyaan iyo hufnaanta tubaha geedi socodka guud ee hanaanka doorashada qof iyo cod looga baahan yahay. Iskudaygii ugu horreeyey ee arrinta nidaamka dimuqraadiyadda qof iyo cod ee Puntland waxaa lahaa la yimid madaxweyne Faroole, waxayna abuurtay kala qaybsanaan qaybaha bulshada, maadaama loo arkayay iskudayga dowladda ee wakhtigaasi arrimaha doorashooyinku inaanu haysan wakhti ku filan iyo maqnaanshaha xeerarka doorashooyinka qaybtood. Gacan ka hadal dad ku dhinteen iyo buuq siyaasadeed oo dhex mara dowladda iyo dadka deegaanka qarna kadib, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu ku joojiyey doorashadii qof iyo cod, wuxuuna tixgeliyey una tanaasulay dhowrista midnimada shacabka iyo xasiloonida dadka Puntland. Waa tallaabo bogaadin iyo ammaan mudan go'aanka geesinimada leh. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u holoday hirgelinta barnaamijkan ayaa markuu arkay caqabadaha ku xeeran oo igu weyn tahay maqnaanshaha qaybo ka mid a dhulka Puntland, ayaa haddii doorashada qof iyo cod laga qabto Puntland u arkay inay taasi kala dhantaali karto islamarkaana sahli karto burbur ku yimaada Puntland oo soo dedejiya kala go'a Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danay oo la yimi iskudaygii saddexaad ee arrinta dimuqraadiyeynta waxaa muuqata inuu wajahayo caqabado ka waaweyn kuwii ka horyimay madaxweyneyaasha isaga ka horreeyey. Caqabadahaas oo ay ka mid yihiin midnimadii dhul iyo shacab ee Puntland oo sidii u kala dhantaalan, iyadoo weliba Soomaaliland sii waddo isballaadhin iyo duulaano joogta oo hor leh, falcelinta madaxweynuhu ka sameeyey doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo Qardho, Ufayn iyo Eyl oo sababay dagaalkii boosaaso ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jiray ciidan iyo shacab, boqolaal kalena ay ku dhaawacbeen isla markaana sababay barakac guud oo ka dhacay magaalada Boosaaso, burbur dhaqaale oo ummadda reer Puntland soo gaaray, kala qaybsanaan ku timaada ciidamadii iyo hay-adihii amniga, xilka qaadistii taliyaha buliiska oo door cad ka qaatay ilaalinta iyo daahfuraanta doorashada, iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada taasoo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo madax bannaanidii guddiga oo hadda u muuqda inay noqdeen xafiis ka mid a madaxtooyada ama xukuumadda, jabinta iyo baalmarisa qodobo ka mid a dastuurka oo khuseeya doorashada sida qodobka 44-aad, firqadiisa 5-aad oo u dhigan, tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka waxay ku imaanaysaa hadba inta uu leeg yahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmada, taasoo macnaheedu yahay ama tilmaamaysa inuu jiro tiro koob bulsho oo saxa doorashada ka hor. Qodobka 45-aad firqadiisa 2-aad oo tilmaamaysa in howlwadeennada dowladdu ay yihiin u adeegayaal bulsho oo aan ka mid noqon karin xisbiyada ilaa ay iscasilaan mooyaane, haddana waxaad aragtaan in agaasimayaashii iyo hay-adihii mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda u sarreeyey oo dhan ay ka mid yihiin ururka KAAH ee madaxweynuhu hogaaminaya. Habkii madaxweynuhu u maamulay 48 kursi ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka dhalatay kala fogaansho iyo cadaawad siyaasadeed oo dhex marta hoggaanka Puntland ee talada haya iyo shacabka, tallaabadaas waxay meesha ka saartay kalsoonida lagu qabi karo in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danay uu ka shaqeyn karo doorasho hufan oo xalaal ah. Muranka iyo khilaafka ay durba abuurtay habka aan bislayn ee loo sameeyey xuduudaha degmooyinka
oo umadii fooda isu galiyay taasoo abuuri karta isku dhacyo hubaysan oo dhexmara beelaha Puntland la tashi la'aanta hoggaamiyeyaasha bulshada sida dhaqanka siyaasiyiinta aqoonyahanka culimada diinka oo aan gabi ahaanba wax door ah iyo ka qaybgal laga siin socodsiinta barnaamijkan mudaxilaadka dastuuriga ee golayaasha dawladda oo gabaabsi ah haddaba marka la eego caqabadahan kor ku xusan ee ku gadaaman nidaamka hirgelinta doorashooyinka ee dawladdu waddo waxaa muuqata in aanay xilligan suuragal ahayn Puntland in laga qabto doorasho qof iyo cod ah tala soo jeedin waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deney madaxweynaha mudaxilaadkiisu gabaabsiga yahay inuu garto wixii ay garteen madaxweynayaashii ka horreeyay ee ahayd in midnimada dhul shacab iyo xasiloonida siyaasadeed ee Puntland ay tahay laba taabtaan waxna lagu bedelan karin golaha wakiilada Puntland waa inay doorkooda mas-uuliyadeed ka qaataan arrimaha taagan dalkana ka badbaadiyaan burbur siyaasadeed iyo mid bulsho oo ku yimaada qaadashada go'aan kali talisnimo ah iyo hanaan magaca guud doorasho ka ah balse habkiisu yahay musuq ka guur oo musuq u guur madaxweynaha Soomaaliya iyo golayaasha dawladda dhexe waxaan xusuusinaynaa inay dastuuri tahay in state kasta uu madax bannaan yahay maamulka doorashadiisa heer gobol oo aan la aqbali karin muddo kordhin dusha isteedyada looga keero doorka dawladda dhexena yahay kor joogteyn maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shalay uu hoggaamiyey halgan hubaysan oo lagu joojinayo ku darsi sharci darro ah waxaanu ugu baaqaynaa in aanu sinaba u taageerin muddo kororsi heer federaal iyo heer state-da saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxaan uga mahadcelinaynaa doorkooda taageerada iyo garab istaagga ay mar walba u hayaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaanu se xusuusinaynaa inaanay ka qayb qaadan kana mid noqon maalgelin go'aamo siyaasadeed oo dadka Puntland xasiloonidooda iyo amnigooda iyo wadajirkooda wax u dhimaya waa mahadsantiin arrinta waxaan u cuskanaynaa shida ka horreysay oo natiijada doorashada qabashada doorashada degmooyinka ma jirin waa la xasiloonaa madaxweynuhu markuu arkay xisbigiisii in laga gacan sarreeyo ayuu go'aansaday in uu sarkaalkii uu bedelay ee hay-adaas waxa weeyaan amniga hoggaaminayay inuu yiraahdo waxa uu caawiyey ama hay-adaas maaragtay ay qayb ka qaadatay fududeysay in doorashooyinka dawladda la gacan bidixiyo oo sidii go'aankii dawladdu rabtay uu soo bixi waayo tibag waxaan u haynaa marka hore wax weeyaan shaqadii la qabtay ee hufnayd ee tibag qabatay si wanaagsan baa tii hore saddexdii degmo doorashadooda loo nidaamiyey laakiin dawladdu waa ay ku qancin weyday waxaana lagu khasbay in guddoomiyihii iyo guddoonkii doorashadu ay isasilaan taas wixii ka dambeeyey tibag muuqeeda iyo muuqaalkeeda lama hayo waxa uun la arkaa guddi dawladda ka mid ah oo arrimaha doorashada hor socda oo gobollada booqanaya oo iyo ku abaabulaya oo dadka iyo ku la hadlaya marka waxaa halkaa waxaa kale oo dhexdhexaad la'aantooda lagu eedaynayaa markii arrintii eel ka dhacday sidii loo maamulay oo guddiga ay doorkiisa ahayd oo madaxweynaha iyo waxa weeyaan xukuumadiisa ay ku duuleen eel oo khasab lagu soo saaray guddoomiye ku xigeen iyaguna aysan arrimaha ka hadlin waxa kaloo ka mid a arrimaha hadda aanu aragno in doorkii caddaa ee markii guddoomiye Guule Saalax Barre uu hoggaaminayay guddigan ay lahaayeen aysan hadda lahayn ee
iyaga la raba masuulka doorashada ku guuleystay sida wax weeyaan doorashadu u dhacday iyo saxnaanshaheeda iyaga ayaa la raba inay soo bandhigaan wax weeyaan marka ma aanay qaadan wax weeyaan doorkii laga rabay anigoo ah maxamed cabdiqaadir cismaan siyaasi Puntland muddo dheer u shaqeynayay nidaamkeeda dowladnimo waxaan rabaa marka koowaad inaan caddeeyo dowladdan Saciid Cabdillaahi Deni oo madaxweynaha ka yahay wasiiradeedii baan ka mid ahaa dhowaan ayaa xilka layga qaaday waxaana caddeeyey sababta xilka qaadistaasi inay ahayd kala beer siyaasadeed oo khuseeya khilaaf doorashada nagu soo aadanay Puntland 2024 sida loo gelayo maanta waxaan ka hadlayaana waa aragtidii aan madaxweynahan ku kala duwanayn oo ila muuqato qaabka hannaanka ee dowladdu wuxuu wado inaysan saxsanayn meelaha aan warkaygu wuxuu ku dhamaa war saxaafadeedka uuna akhriyay siyaasi siyaad dhowr qodob baan si dul istaagaya Puntland ma u baahan tahay nidaam dimuqraadiya oo hal qof iyo hal cood ah jawaabteedu waxa weeye haa qaanuunka iyo dastuurka qoraya bulshada himiladeeda weeye waanu waxaanu ka soo shaqaynay waanu waxaan rabno waana wax bulshada reer Puntland oo dhan ay hiigsanayaan muddana looga fadhiyey dowladihii kala dambeeyeen Puntland xukuumaddii aan ka tirsanaa shaqadii koowaad ee madaxweynuhu uu number one ka dhigtay bay ahayd sanadkii ugu horreeyey baa la dhaqaajiyey saddex degmaa lagu galay si buuxda waxa weeye loo galay oo tafatiran haddii saddexdii degmo ay soo baxeen kadib waxaa dhacay in xukuumaddii aanan waan ka tirsanaa ay ku qanci weyday natiijadii soo baxday waxaa dhalatay oo ka dhalatay khilaafyo waaweyn oo masiirkii Puntland wax weyn ka bedelay dhibaatooyin waaweyn runtii sababay oo aan goobjoog u ahaa cara ka dhalatay natiijadii ka soo baxday oo dhinacyo badan ee saameysay ee ka mid yahay dagaalkii boosaaso oo ka mid yahay cayrintii taliyihii booliiska oo ka mid yahay iscasilaadii guddoomiyihii guddiga tibag iyo ku-xigeenkiisii dib u dhac dheer ku yimi in saddexda degmo guddoomiyaal loo sameeyo oo muddo dheer qaadatay qaybtood sanad bay ku dhawaatay qaybtoodna afar bilood shan bilood bay qaadatay wax kalena ma ahayn ku qancawaa lagu qancawaayay natiijadii ka soo baxday ee saddexda degmo canaan fara badan loo jeediyey tibag booliiska loo jeediyey golaha wasiirada loo jeediyey aada looga horyimi natiijadii ka soo baxday ilaa aan kaba baqnaba inay magaalooyinkaasi dib loogu laabtaba nidaamkii oo dhan la laalo oo la dhaho golayaashii deegaanka ay dadku soo doorteen hirgeli maayaan waxaad ogeydeen sidoo kale ayl doorashadeedii sidii loo maamulay su-aasha labaada waxay tahay marka xukuumaddii intaas samaysay ma lagu aamini karaa inay doorashada hadda soo socota one man one vote-ka ah ay waddo jawaabteedu waxa weeye waa maya waa marka koowaadoo madaxweynuhu wuxuu ka aaday xamar waqti badan buu dhumiyey waqtiga uu hadda uu soo laabtay oo sanad iyo laba bilood ay ka dhiman tahay waxaan ku dhammaystirayaa golayaal degaan baarlaman qof kasta oo muwaadan oo reer Puntland waa arkaa ujeedka laga leeyahay inay tahay muddo kororsi inay tahay sadbuursi inay tahay hannaankii doorasho ee Puntland ugu yaraan ahaan jiray laga maarmi waaga in wadda aan waddada ahayn lagu wado oo kororsi sidii ka soo baxay shirkii haddeer la isugu tegay madaxda Soomaaliya sidii ka soo baxay qodobadiisii dadku ay dhadhansanayeen ku darsi in ujeedku yahay ku darsi qof kasta oo muwaadana oo shaki kaga jiro in ku darsi uu meesha ku jirana caddayn waxa ugu filan midda midda labaad su-aasha waxa weeye madaxdii Puntland baa si bareeraa xataa uu madaxweynuhu ku jiro baa si bareeraa waxuu leeyihiin lagu laaman mayo lifaaq waxay leeyihiin lagu laaman mayo oday dhaqameed
برير عاد بيولي معنى هيد وحوية قولياشي الدقان كمين سويدين النام لقى جاري كرا ما لقو قوان كرا ها اي ما يبلشد يكون مرانسانتاي هدي لقابا هلا يمتي بارلمانك ميادن كدد لانسانين كدرس انو هلكا كجرو ميادن كدد لانسانين صد هذا حسب مركي صواب حان بان وحوية دي سندونا مدكررس وحوية دي سندونا dalka nidaam cusub ha la saaro wado cusub ha la saaro miyeesan ka dhadhamayn een qof kasta oo aqli leh haduu si fiican u sii fiiriyo waa dareemaya madaxweynuhu si bareer wuxuu sheegay in uu oday dhaqameed budlan aqligeeda inuusan waxba ku darsanayn oday dhaqameedkii uu maagay nidaamkii budlan 25 sano nabad ku ahayd dowladnimada ku ahayd lagu soo barbaaray meel fiican lagu yimid odayaashii ismadii ilaahay khayr ha siiye qaybto intooda badneyd way dhinteen qabriga ilaahay waasiciyo odayaashii iyo dadkii mas'uuliyiinta oo budlan soo dhisay in effortskoodii iyo dadaalkoodii waxba kaba jiraan laga dhigo oo qaniin laga dhigo kud laga guurayo qaniina laga dhigo xaggee loo guurayaa ma waxa loo guurayaa meel aan la garanayn waxay tahay iyo meel aynaan weli hubin sidoo kale culimadii sidoo kale dadkii mutacallimiinta aqligii bulshada waxa muuqata in la diraday Puntland waxa ahayd goob lagu yaqaan dhaqan culumo aqli isu tanaazul wax badan lagu waday waxa muuqata xukuumadda iyo dawladdu inay dhibsanayso dadka ahlul aqliga ah raayigooda arinta labaad aan rabeen inaan soo xawayo nidaamkeenu u guureyno hadii midnimadeen u dhaawacayo waa in laga fiirsadaa من نمدي بنت اللي عند دورشان دني مساعدني سام مسحبي يلي سام واحد أكتهين قبل كي صال دقمدي وجود بيسى بو عامة إلا لو رجع ولا قبص ضي واحد أكتهين تقدقاق أيضا إنه كبل عامي قبل كسنك دور شو ينكا حد يلا قبطه ما لقى قبان كراوي سواش وحم وقطة إن نظام كان من نمدي بنت اللي عند دعوعي وكل جينيو بلشدة بلن سجاشن إزديد دي سطحي haddii gobollana laga qabto dimuqraadiyad gobollana aan laga qaban macnaheedu maysan noqonayn Soomaalina ha raacdo maysan noqonayn Soomaalina ay ka qabato gobolka Sool doorashooyin Puntland aysan ka qaban karin macnaheedu maysan ahayn gobolka Sool iyo Sanaag waanu ka tanaasulay fikirka dad baa qabay Puntland markii la aasaasay waxaana moodaa haddeer majaraheedu inay hayaan dadkii nidaamkaas midnimada khatar weeye haddii شيء وشيء كون يب كون والله معنا يفائدة ديسة واحد في عن أهل العقل جي ضدك عقل قاله إنك كفير صدع واحد يسكون ديو مد الله بعد نظامك هلق في هالعد ما مصير بولشة مسوى مد حكومة دق عندك سيدن كله حكومة دق عندك بس سيدن كله بولشة ده هيد بولنا وين الله تشرع وين رأي اللي ويديا وين ترى اللي سوي ماذا وين قال الله اسمح لك يجي لي يا نظامك هذا واحد يسكون قاعدة قلب كلا قانوني يجرى صدع هذا حسب قرمة لغدا واخرة goortii natiijada golayaasha deegaanku ay si buuxda u dhameystiranto hadii gobolka Sool iyo Sanaag aan lagaba qaban karin degmooyin sidee baa natiijada lagu dhawaaqi karaa loo oran karaa saddex isbi oo soo baxay qaanun ka sheegaya waan u baahanahay inaan ogaano qaanun ka sheegaya tirakoobkii bulshada waa maqan yahay arrimo badan oo ku geydaaman baajira ee caqabadahaas waxaad ogtihiin madaxweynaha waqtigiisu sii dhamaanayo xilkiisa ay ka dhiman tahay muddo kooban Puntland inuusan xasilooni darri uusan dhabada u saarin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo buu ka diiday isagoo 2 sano u dhiman tahay inuu humanti la'aan siyaasadeed inuu dalka geliyo wuu ku qabsaday 2 sano ku dhegganaa aakhirkiina tiisi bay noqotay bulshada reer Puntland madaxweynuhu ma gelin karo humanti la'aan wada saxan bay Puntland la yaqiinay oo uu ku yimi fadlan madaxweynaha waqtigii siina maanayo waqtigii loogu talagalay nidaamka loogu talagalay ha ku dhameysto waxaan ka hadlayaa sidoo kale caqabadaha soodimaha la sii daayay caqabaday dhaliyeen bulshadii bay isku direen qabaailkii bay isku xoqeen waxaad ogtihiin boo caamay markii soodimaha la sii daayay bay caqabadahaas ka timay mudug baa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabmeen bulshadu inay isku laysa hal isugu jirtaa
goboladii gobol kasta oo gobolka bari meel walba iyo gobolada oo dhan ama nugaal iyo mudug dhibaatooyin aan hadda jirin baa loo sameeyaa wiil baa intuu kombiyuutar fariistay degmooyin iyo tuulooyin iska qoray bulshadii labaad tashan shirar waaweyn baa wax kana laga galo golayaasha la mariyo nidaam la yaqaan lagu soo daayo wada tashi bulshada ka gasho shirweynayaal laga qabto wax fudud maaha si sahlan baa loo sii daynayaa suudiimo iyo goobo leelaya doorashooyin baa laga qabanayaa oo bulshada isku diraayo iyana maysan ahayn caqabad kale waxaanu diyaar u nahay goob kasta iyo meel kasta oo looga tashanayo masiirka ummadda oo doorashooyinka wax laiskaga weydiinayo inaanu tagno fikirkayga la tagno madaxweynaha yidhi waxa weeye siyaasiyiintu bannaanka hawo soo baxa annagu dad qorsoon ma nihin fikirkaygaan meel walba la joognaa xor ah waxaana si cad u sheegaynaa xukuumaddan inaan lagu aamini karin inayna ka rabto nidaamkii saddexda degmo ka qaldamay ee ku boobi lahayd inay hadda weel u tolatay ay ku boobto waan is ognahay xaqiiqadeedaan ognahay waana waxaanu madaxweynaha ku kala fikri duwanaanay waana ka baxay eedahana tirinaysa oo dhan markay dhacayeen golaha wasiirada ayaad ku jirta ismaacil siilan oo bannaanka ugama bixin markaad qaadan weyday khaladkii waa lagu saaray markii lagu saaray kadib aad eedihii bannaanka aad sheegaysa maadigaa dadka caqliyadooda ku ciyaaraya mise xukuumaddii aad dhibkan wada walaaqaysayn ayaa caqliyadooda ku ciyaaraysa walaal horta saaad og tahay madaxweynuhu aniga iyo wasiiro kale xilku naga qaaday sababaha xilka nooga qaadana waa arrimaha la xiriira doorashooyinkani waxaan haddaan ka hadlay xukuumaddaanu kuba eedeyn waxqabad la-aan kuba eedeyn wax kale waxaan ka hadlayaa waa fikirkii doorashooyinka iyo waxaynu ku kala duwaneen waana wixii xilkaan uga tegey xukuumaddu xukunkana looga qaaday fikirkii aan ku kala duwaneyn way kan maanta ka hadlayo waana fikirkaas aanu si toosa iyo si dadbanba aanu madaxweynaha uga wada hadalnay iskugu ogeyn waxaan bulshada ula taagannahayna waa kaa kamanan bayn sheegayna fikirkaygii waan kaan ku xilweynay waan kaan maanta ka hadlayna waa tahay yuusuf waxaad tidhi nidaamkan marka bulshada ku yahay khatar iyo dhaawac khatarta iyo dhaawaca adiga kuu muuqato muhiim waa intaan sheegay waa intaan ka hadlay midnimada uu horta kow dhaawacaya amniga khalkhal buu gelinaya oo soodiimo iyo isku dir iyo bulsho hadda iyo qabaa'il nabad ku soo dabaashay oo weli horgumooyinkii ay jiraan baa laga yaabaa inuu wax wey dib iskugu xoqo gobollo puntland sagaashan isdeedii saami weyn ka ahaa baa waxa muuqata inay ka baxayaan khadka wuxuuna hadduu waxyeello weyn kuu geysanayo isagoo xataa waxtar leh ka fiirsasho u baahan yahay keebaa khatar badan nidaamka hadda aad daleelayso iyo nidaamka miilaysiga oo laleeyahay dadku aad bay isugu dhaceen waa dhibsadeen waa lagu daahay anigu waxaan ka tirsanaa laba guddi ee baarlamaanka baarlamaanada puntland soo xulay labadii guddi ee ugu dambeeyey baarlamaanadii puntland ee kala dambeeyey soo xulay aan ka mid aha khilaaf kaba dhicin isqaqabsi kaba dhicin si nabadgelaya xunka laisugu dhiibi odayaashayada dhaqanka noo soo xulaayay wuxuun qaladaada waa ku jireen way tahay in laga guuro way tahay in loo guuro hal qof iyo hal cod oo laisku raacsan yahay oo aan dana shaksiyadeed iyo ku darsashay waxba aan laga lahayn waqtiga gabaabsiga maxaa loogu aadinayaa xilligii hore aanu bilownay oo xukuumadda markaan ka tirsanayna la bilaabay haddii la wadi lahaa wax fiican buu noqon lahaa caqabadahana qayb baa u baahan in la xaliyo oo si bulsho loo xaliyo maaha si xukuumadeed bulshadu waa inay ka tashataa shirweynayaal laga qabtaa shirweynihii la qabtay xukuumadda dib uheshiisiinta ummadda loo qabtay dib ukutashiga masiirka puntland shirarka noocaasoo kale u baahan tahay in dib laiskaga yimaado oo waxaan laiska weydiiyo waxaan kaloo ku darsanayaa oo iyana qodob aad iyo aad muhiim ah ma yahay nidaamkani mid cadaalad darro lagaga baxayo dadka reer puntland intooda badan waxay u malaynayaan in nidaamkan lagaga baxayo cadaalad darradii iyo ama si toosaan u dhahe nidaamyadii xariga laisugu dhiibay anigu waxaan qabaa hadduusan ka xumayn kaba wanaagsanaa wuu kasii darayaa wuuna kaga xumaanayaa waa sida uu madaxweyne siciid u wado maaha sida bulshada ay rabtay bulshadu waa inay kaga baxdaa nidaamkii oo si daah furan u noqdaa laakiin madaxweynuhu si wax u wado waa si cad oo la garanayo ujeedkeed marka koowaad walaalkay taliyaha booliiska puntland taliya muumin waa nin puntland magac iyo sharaf ku leh waa nin amniga puntland wax weyn ka qayb qaatay
ونن شرف يا كرامه يا سمعات بلشد هير بونتلان ميل جوغان بوهايان وحلو مغابه تليها بوليسك وحن دغاي سنهي اسقو كمل ميا سياسيين له سياسه ديمقراطيه انو ادفوكنس او يحي با مودين لو سو مغابي لو عبريو سياسيين مؤمنو ان ادير شرفتادي كرامادادي الىشو دولت كسته iyo cid kasto oo timaaday waa ku baahan tahay masuul dalkaani soo halgamaa tahay nin karti iyo karaamo lagu yaqiinaa tahay qof kasta waa ku baahan yahay dowlad kastaana waa ku baahan tahay ha ku milmin hana noqon qori loo isticmaalo arrimo dana gaar laga leeyahay kororsi muddo kororsi sadbursi ha u noqon tuulka loo isticmaali laha hadii la iskhilaafo butlan waxa lahayd marjac loo laabto oo dhaqameed ee lahayd culuma ee lahayd nidaamyo loo laabtay leedahay cid diyaar u ah inay qori qaadato ma jirto cid butlan burburinaysa ma jirto aqligaaga miyaa sheegaya anagoo mas'uuliyiin butlan ah 10 sano 15 sano 20 sano mas'uuliyiinta butlan lagu yaqiinay dhismaheeda ah ba butlan burburinaya yaan lagu sheekeyn anana butlan burburimayno xabad iyo shido cid butlan u rabtaa ma jirto وأنا تأكد دقينه وأنا توم مدحوينه سعيد والربعين وكسعسية قري كسعسية وأنا تأكد دقينه هدي خلافات كأي ما عندنا برلمان بارلين ناي وديال بارلين ناي علماء لين ناي ومنك الهكتان لين ناي أيان هذا قلنا خمر من تاسو ميد ميد الله بعد وحن ما حد قال أسوي جدني يا بيش عالم ك وبرنامج كان ربطين أنا تأكده وحن ورانا يا أدب وما سنتين taageeradeena garab keenna muddo Soomaaliwaad daba socoteen waxaan rabnaa inaad ka fiirsataan waxa lacagta ku bixinaysaan waxa taageerisaan ma yihiin wax bulshadan wax taraya khilaaf iyo nidaam ka jira meesha hoos u fiiriya mucaarad iyo maayid ba fiiriya tiim madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waa ka diideen waa dheg socoteen waa ilaalinayseen bulnaan xilbay naga saaran nidaamkan uu madaxweyne Saciid gacanta ku sito والربع ينو كدر سجى يو استعمال العجينة كافر صدى. مركو وجوه الرئيس مرحلة بعد ما سلام يا لما مدن الدعوان يسوى الصومالية تذكرير بنتلان بعد الصحافة دا بعد السلام رنتي وحي أنكاه للهين مركو وجوه الرئيس قرار لهم بأن شو قد بني مركي دم بنا صاحي بدا إذا إن عيدا يقفل ليه با عادوا فهي وكاه لي qodobbo yar yar baan jeclahay inaan ku noqdo oo waliba ku nuuxnuuxsado waxa kow ka ah saaxiibadeena ka hadleen oo waliba si extensive oo maartay baaxad leh uga hadleen midnimada Puntland Puntland sidayn ognahay waxa lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ma aysan ahayn dad qoor qabad la isugu keenay ma aysan ahayn gobollo xog lagaga soo goostay deegaan kale iyo maamulo kale ma aysan ahayn dad la isku khasbay oo la isku jajuubay laakiin waxay ahayn dad iyagu is doontay sababka keentay inay is doontaan waxay ahayd in survival code uu ku jiro mustaqbalkooda siyaasiga iyo dhaqan dhaqaale iyo abni inuu ku jiro midnimadooda iyo wada jirkooda arinta waa muqaddas wax lagu bedelan karana ama dimuqraadiyad ha noqoto ama wax kale ha noqoto ma jirto lamaana sacrifice garayn karo dadka waxaa ka dhaxaysa dhalasho waxaa ka dhaxaya dhul waxaa ka dhaxaya dhaqan waxaa ka dhaxaya ganacsi waxaa ka dhaxaya siyaasad waxaa ka dhaxaya amni mana kala maarmaan waxaa runtii muhiim ah in lagu baraarugsanaado Soomaaliya iyo xilliga aynu joogno sabankan hadda aynu joogno waxyaabaha ka jira oo ka socda oo khasbaya in ummadani ay runtii isku dhaganaato oo midnimadeeda aad loo ilaaliyo midnimada shacabiga Puntland oo ka koobna shanta gobol iyo deegaanka Buuhoodle marnaba wax compromise laga geli karo ama la sacrifice garayn karo maaha kelmaddan waxaan ugu celcelinayaa waxa ii muuqata dhowaan inay hadallo soo baxeen aad moodid narratives cusub oo siyaasadeed oo la abuurayo hadalladaas waxa ka mid ah in dadku ay leeyihiin dhulka Soomaaliland haysta dadkii lahaa dad ka mid ah marna qabsada marna qoladii kala qabsata marka dhul Puntland laga haysta maahane waa dhul shacabigiisii ma aragtay marba siduu doono ka yeelayo
dadkii waa qaar Soomaaliland raba qaar Puntland raba qaar wax noocaas oo kale ta reality dhabta ah waxa weeye hadii aynu dariiqaas rabno inaynu qaadano hadda dagaalkii boosaaska ka dhacay laga sheekeynayo markii ciidamada aynu ku daad gureynayno tangiga iyo BM ka boosaas laga soo raray ee gaalka laga soo raray iyo garow laga raray oo lagu daldalay boosaaso day waxaan oran karnay xirada BSF ta laba nin oo ilmaha dheera isku haystay maxaa ina ka galay aynu isugu lugoynayna taaso kale ba runtii ay ila egtaa hadalkaas waxaan aad u la yaabay dhowr occasion oo hadda la soo dhaafay ilaa saddex jeer oo isku xigta waxaan arkay madaxweynaha Puntland oo si gooniya u amaanaya Soomaaliland iyo horumarka sida uu sheegay ay ka gaartay maamulka iyo dimuqraadiyadda welibana uu ekaysiinaya inay fiican tahay Puntland inay role model u noqoto Soomaaliland waxaan xusuusnaa dowladan dowladdii ka horreysay in gudoomiye gobol shaqada looga eriyay maalin uu yani 18 May ugu hambalyeeyay Soomaaliland wa yani wa moral wa ethical ma aha yani hoggaamiyasha Puntland yani wax shacabkooda ay la soo horistaagi karaan ammaan Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda horumarka ay ka gaartay Soomaaliland sida aan ognahay reality-gu waxa weeye soddon sano muddo ah bay jirtaa Soomaaliland soddonkaas sano golaheeda wakiilada hal mar baa la doortay ma dhicin madaxweyne Soomaaliland oo waqtigiisii inta xilka lagala wareego madaxweyne cusub kala wareego oo madaxweyne cusub lagu doorto 7 sano 9 sano baa madaxweynaha Soomaaliland joogan intaa muran iyo mudaharaad iyo dhibaato ka socda waxaan ku iraahdaa bedelkeeda Puntland sidii loo dhisay waxaan ognahay 5 sanaba in doorasho ka dhacdo qaabkii lagu heshiiyey oo dastuurka Puntland ku qoran oo dastuuriga ahaa baa doorashadaas ku dhacda 5 sanaba maalin 8 January ah baa doorashadaas u dhacda muran kama dhaco cod baa lagu kala guuleystaa hal cod dhibaato kama timaado gacan ka hadal kama yimaado mudaharaad kama dhaco muran kama dhaco muddo dhaaf ma dhaco si allaale iyo sidii ummadan Puntland ay ku heshiisay oo isku afgaratay oo smooth ah oo nidaamkii loogu talagalay ku socdaa baa doorashadu u dhacda in fact taasaa dimuqraadiyad la oran karaa markii la barbar dhigo hadda tan Soomaaliland oo madaxweynaheennu amaanayay maalmahan waxaa kale oo jira 66 xildhibaan baa Puntland doorata golayaal deegaanna waa la doorta doorashay maraan doorashada ay maraan waxa weeye say rabtaba ha ahaato qabaaisha ama gobollada xildhibaanadaasi ka soo baxaan iyo degmooyinka golayaasha deegaanka ka soo baxaan tartamo iyaga u gaara oo gudahoodaabay soo galaan tartamadaas ay ku soo kala guuleystaan goortaasay u yimaadaan isimkooda usoo gudbiyaan magaca ugu dambeeya meesha hadda aan arkayay oo aad iyo aad dadka loogu marin habaabinayo isim baa jeebka kala soo baxa xildhibaanka maaragtay Puntland matalay sida ay ku soo baxaan waa naqaana dadka xildhibaanada leh ama degmooyin ha noqdeen ama qabaail ha noqdeen tartan baa dhex mara waa soo tartamaan cuqaashooda nabadoonadooda dhalinyaradooda kambeynaa dhex mara doorashada iyo dimuqraadiyadda laga sheekeynayana haddaad fiirisid more or less intaa kama duwana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo waxaa aad iyo aad loo suuro xumaynayay waayahan oo loo cambaaraynayay nidaamkii Puntland ay rubuc qarniga ku soo mooday waxaynu ognahay meeshaan Soomaaliya qalalaasaha iyo dhibaatooyinku markay ka dhaceen waxba kama jirin garoowe iyo boosaaso iyo gaalkac iyo tuulooyin bay ahaayeen iyo lascaanood iyo dhammaantood dhaqdhaqaaq kama jirin caafimaad kama jirin iskuullo kama jirin waxbarasho kama jirin infrastructure iyo airborro international diyaarad kasoo degaan kama jirin horta nidaamkan aadka loo caayayo oo qaniinka lagu tilmaamayo iyo shilinta iyo xeryaha abaarta ah waa kii intaa lagu soo mooday waa kii horumarka intaa la eg lagu sameeyey waxaa jirta oo aynu ka warqabnaa in Soomaaliya inay mar labaad dowlad noqoto cagaheeda isku taagto nidaamkan qaniinka iyo xeryaha abaarta lagu sheegayo in laga yagleelay oo dib looga yagleelay oo uu ka dhashay waxaynu ognahay Soomaalidu markay burburtay oo qabaail iyo gobollo u kala googooday in dib la isugu soo celiyo sharciga maaragtay qaanuunka dambe oo cusub oo la sameeyo federaalismka ah gobolkan in laga yagleelay sababtoo ay tahay waxaa ka jiray maamul iyo nabadgelyo la isku hallayn karo in sidaa loo suuro xumeeyo oo bulshada lagu abaabulo maamulka hadda aynu haysanaa waa mid aynu ku ceebaysanahay
dadkii dhisay oo akhyaarta ahaa oo sharaf kalaha oo ka dambeeyay waxaan rabaa horta bulshada reer Puntland inaan xusuusiyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale waxa u dhaxeeya waa dhaqanka dhaqankaas jiray oo xoog leh oo ka shaqeeya midnimada ummada oo kala gurkooda ka shaqeeya oo dagaal iyo dhibaato markay dhacdo kala dhaxgala oo hadii Alla ku ruuniyo wanaag iyo horumarka ka shaqeeya waa midka aynu Soomaali kaga bedelanahay dawladdan waxaad moodaa in jahadeeda siyaasiga ay ahayd markii horeba in isimada iyo dhaqanka lala diriro la magac dilo dib u dhaca ummada ku yimid oo aan jirin oo mid la abaabulayo oo maaragtay runtii la abuurayo iyaga lagu eedeeyo dadka dhalinta yar maamulada adduunka jira ama dawladaha xukuumadaha waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah xukuumadda runtii ummada horumarkeeda iyo jiritaankeeda ka shaqeynaysa waxay tixgelisaa talada waxgaradka waxay tixgelisaa talada aqoonyahanka waxay tixgelisaa talada dadweynaha muhiimka ah way la tashataa oo talada waxbay ka siisaa xukuumadda wax qaribaysa oo rabta inay xukun boobto ama wax isdaba mariso waxay fiirsataa oo taarget garaysaa bulshada nugul dadka dhalinyarada ah oo tabanaya maaragtay shaqo la'aanta iyo waxyaabaha lamidka ah oo ay sahlan tahay hadda dadka isqarxinaya oo ummadda halaagaya oo baabi'inaya waa dhalinyaro nugul oo laga faa'iidaystay oo si xun looga faa'iidaystay dadkaas aada arkaysaan oo ummadda baabi'iyay oo Soomaali ka degi la'day waa dhalinyaradaas oo loo tusay dad baa idinku takrifali jiray nin ka faa'iidaysanaya tusaale ahaan madaxweynuhu hadda waxaan arkayay maalin dhaweyd shir buu boqolaal dhalinyaro u qabtay boqolaalka dhalinyarada ah hadalladii madaxweynuhu uu u jeediyey hadallo runtii aad moogta macmil in akoonka Safin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam